warmurtiyad ka soo baxay gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa lagu sheegay in doorashada madaxtooyada Soomaaliland aysan ku qaban karin xilligi loogu talagalay oo ah 13 November sanadan 2022ka gudiga doorashooyinku waxay sheegeen in farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba suurtagalaysan ahayn in muddadaasi doorasho ay ku dhacdo iyagoo tilmaamay in muddo 9 bilood ay u baahan yihiin si doorashada u dhacdo waqtigaas oo ka bilaabanaya 1 bisha October 2022 go'aamada ay soo saareen gudiga doorashooyinka ee ku xusnaa warmurtiyadka maanta ka soo baxay xafiiskooda waxaa ka mid ahaa in doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee u qorsheysan in la qabto 13 November 2022 oo ah bil ka hor dhamaadka mudaxilaadka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karin in gudiga doorashooyinka Soomaaliland farsamo ahaan ay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada Soomaaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa 1 Oktoobar 2022 gudiga doorashooyinka Soomaaliland wuxuu muddadaasi 9 bilood ah ku raadinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ay u baahan tahay diiwaan gelinta codbixiyasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay gudiga doorashooyinka qoraalkan ay soo saareen gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo xisaabta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi ay bilihii la soo dhaafay wadeen banaanbaxyo uga soo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Muuse Biixi iyagoo tilmaamay inuu qorsheynayo inuu xilka dheereysto waxaa xisaabta mucaaradku ay abaabuleen banaanbaxyo waaweyn iyagoo ku dhawaaqay inay sidoo kale dhigi doonaan banaanbaxyo kale oo shucuurta shacabka lagu muujinayo halka maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaamiyo dhankooda ay dejiyaan qorshayaal loogu hortagayo banaanbaxyo rabshado wato oo mucaaradku ay ka dhigaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.